ganacsadaha weyn ee Jaamac Cumar ayaa bishii ugu dambeysay ku jira biyo dhaamiska dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan deegaanada oo simada gobolka Niigabiir ay abaaraha baani saameeyeen waxana kamid ahaa ilinta banka iyo deegaanka kale waxa ayaguna geestooda hambalyeeyay iyo bogaanin u diray ganacsada Jaamac Cumar maamulka gobolka oo ku amaanay sida fiican uga qayb qaato sida fiican uga warhay dadka ay abaaruhu saameeyeen sidoo kale sagna waxa halkaas ka hadlay wakiilka Jaamac Cumar oo fadhiya gobolka Gabiil oo faafayn dheerada ka bixiyay deeqdani waxana mas'uuliyiintaasi hadaladoodii kamid ahaa waa rahim waxaan joognaa ilka weyne iyaan joognaa beesha ilka weyne anigoo ah gudoomiyaha beesha waxaan soo gaaray lix booyadood iyaan soo gaaray beeshuna si fiican bay intii u qaadatay Omar iyo cidda kale ka qayb qaadata arrimaha abaaraha iyo dhibaatada aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa ilaahayna wuu ka ajrisoynayaa maanta hadii la ku run yahay maanta beesha ilka weyne lixdaa booyadood waan ka qabnaa aadna waanu way u ballaaran tahay waxaase ilaahay mahadiya maanta qoladaama inamaa nagu ballan qaaday Omar ilaahay ka jisaysii dembigiisana allah ku dhaaf anigoo ku hadlaya magacaa shirkadda Omar Group waxaan halkan kaga warbixinayaa ka qayb qaadashadan ka qayb qaadanaynay taakulaynta dadka ay saameeyeen abaaruhu haddaanu shirkadda Omarnahayaanu qaybqaadashadeeda waxa isku jirtay laba qaybood qayb waxa ahayd biyo dhaamin aan dadka u sameyn maadaama haraad badan uu jiray dadku biyihii ka dhammaadeen ugu jiray barkadaha iyo cunto qaybin cunto qaybintaan qaybinay waxaan cunto u qaybinay labada gobol ee Buurama iyo Gibri waxaan u qaybinay mar December waxaan qaybinay 3500 oo qoys ayaan cunto qaybinay oo isku jira gobolada Gibli iyo Buurama bilaabinta qaadan ka warran waxaan bilaawnay bishan bilowgeedii ayaan bilaawnay bishan ayaan bilaawnay horeenteedii ee bilaawnay waxaan ugu talay booyadeedu waxay 3 dadka cid walba free ayay ahayd booyadeedu 3 biyadii ugu dhameysay waxaan dhulkaan bilaabinta ka sameeyay waxa ka mid ahaa min ugeeda sare magaalada Gibli dadoga ilaa iyo banka oo jaalo dhan dadyooga dikan dhaamiyo eerida oo jaale labada kala dooro gaadhiga Omar bank doortay wax biyoho meel la geeyay saddex loor baan ogahay mid goodka carada la geeyay laba banka waxay Soomaaliland aad iyo aad baan anagu ugu mahadcelinaynaa gaar ahaan Omar Kimbini Jaamac waxa weeye booyad buu noo soo diray hareeraha degmada Wajaalo dhan iyo bulshada tabaaleysan ee biyo la'aantu hayso ayuu soo gargaaray aad iyo aad baan hadaan maamulkii degmada Togo Jaalanahay iyo shacabkiiba ay ugu mahadcelinayaan yaan la xajiyay shabakada Gabiil News Online gobolka Gabiilay.